ورئيس جارة ونلاقي لنا إنه مشرحة قدوميها جبل كاس مملكة جارسة بدن علي بنو قرنة وأهم مشرح أتجن إنه حلك عسى قبته مشرح علي بنو قرنة وح وصدا كله هري وها مشرح أتر تمي مركومه الرئيسي قدومي إنه جبل كجارسة سنة كي لبدا يكون يصل إتونكا بدن كسره تبلان تي في. شكرا. إن بدن إن مركو هرين تنا سؤاله وقلين. وأكون علي بن القرآن بالوحي رسخة يا والله علي بن القرآن هو إن كينيان إيه أو غارس إيه أو غارس كده شيء غارس وكبرتي مدرر دولة أشقي هذا أنا مشرح كرسي جافنا يا غارس. إن مدة نجوار مكوكو دلالة هنا نقطة أما هذا هو هنقال تحت السياسة دا إن هذا دكتور جان مسبو شذا والله سياسي هرت والله بعدين أو مد وحوي مد سياسي أو عذر كله أو سكك هجري أو لو علىني لأن مد هذا يوجد وحوي مد أن ربوين أن تدكي أن يجا أن مدح النقض وحقبته مدنا متدير هذا ويوجد تي أنت أن دولتك شقيناي wax badan baan ka soo bartay marka hadda waxaan uun siyaasigan ugu soo biiray inaan wixii aan soo bartay wixii adduunka aan kala kulmay inaan hadda uun dadkayga ugu qabto uun baan uun ku tala jiraa marka wax maalinta bilowdayna ma aha wax maalin dhamaanna ma aha waxaan aaminsanahay uun siyaasigan khaas ahaan midka aan hadda ugu jiro waa mid uun inta tabarteed aan ishaad ilaahay siiyo aan rabo inaan dadka madax u noqdo waxaan u qabto maashadoodana wax ka bedelo marka taasna inta muddo ah muddo dheer baad ugu jirtay. Okay, waxaad ka soo shaqaysay dawladda ma noo qeexi kartaa shaqooyinkaaga waxa ay ahaayeen waxa ka soo shaqaysay? Dawladda saddex qayb ahaan baan ka shaqeeyay markii ugu horo military baan galay laakiin muddo dheer kuma jirin سادح صانع ميلها ما كجري ملتري ملتري انا كبحي انت رد دوري دو حنكك على حق administration او مامولك اللي جري provincial administration او ديو بانك اها دي سي بانك اها انت رد دوري دن بحي او national government يانجلي او انكا permanent secretary الى سادح وزارة يان permanent secretary كاها مركا سادح ذاقي او مدى لواتن سنة كل دوادي اللي نسكو درو انتان كشغيناي yan dowlad ka shaqeeyay. Okay, mudane maadaama oo dhanka dowladii hore ee hadda ka duwan ee dowladda maamulka ka jiray aad la soo shaqeysay. Berigii hore wuxuu ahaa dal la xukumayo oo la maamulayo. Haddana waxaan isticmaalayno sid aad nidaam hadal ugu jiro ee Kenya ku jirto waa maamul. Ma islaaday qof dowladii kaanu ila soo shaqeeyay ee administrator-ka aadka maamulkaadka inuu maareyn karo dad ismaamulaya bulshada ismaamulaysa oo xukumaysa oo iyadu hawsheeda danaha qabsanaysa. horto waxa maamul la dhaho kaanu iyo maamul maanta jiro maamulka dadku waa un maamul waqti walba wax kala duwan waxa weeye sharciga dadka lagu maamulo waa laga yaabaa sharcigii waqtigaas ayada jiray xagga siyaasad ahaan inuu ahaa mid ku dhisan hal xisbi ah oo xisbiya badan ay jirin oo tartan ugu jirin waxna keligii hadduu noqdo waxa weeye wax uu xayaala badan buu khalad geli karaa oo wax la tartamay jirin وحور استاجي أما خالد كيس تصيب أوجرين مركز دولة ده سيتو حلو أركع يعني دكتور تسكع هيدا مثلا ما دام الشرع وشرع حرام وها وحزب أوجري ما ملكنا أنا كوحي أول ما مل دولة بوها ما ملك دولة ده نوح اسكب بدري وين مره كاسيا سين أنا كم أنا بجرين مركز وقت كاسيا حد بو ده كنيتو وحيو الاستعمال يا الشرع مركز جرو أديكو الشرع عن حد كذب عن زمينين
adiga oo dadkii maamulkii madax u ah oo wixii danooyinkooda adiga iyo wixii kula shaqeeyo uu arrimaha dadka horumarka ahaadana amanka ahaadana bulshadaasi siday u wada dhaqnaan lahayd wada noolaan lahayd ka mid ahaato wixii wax iska bedelay malee marka wax had adeyg oo ka imaani ma jirto hadda aniga saan arkayo laakiin waa run sharci buu isbedelay sharcigana ninkii shaqaynayo oo marka ayada joogo sharciga markaa jiro baad ku shaqayn anigana diyaar baan ahay sharciga hadda markaa jirnaan ku shaqayn mudane markaan usoo dadagno deegaanka Garissa ama ismaamulka Garissa County waa hadda waxaa la odhan karaa qaybtii shantii sane ugu horreysa bilaabat yaa dhammaanaysa haddana waxaa la gelaya shan cusub haddii lagu doorto guddoomiyaha gobolka ismaamulka Garissa maxaad isleedahay waad ka bedeli kartaa nidaamka hadda jira horta shan sanaan dhammaysanay ama afar sano iyo bal meelahaas wixii jira wax laga bedelaa maanta Garissa wax jira male oo dowladdii meesha ka dhalatay waxay u dhalatay dad aan dowlad faa'iidadeeda aan arkin oo xiriirkii dadkeenna iyo dowladda kale ka dhexeeyey mid wuxuu ahaa uun ku dhow gumaysi anaka maadaama waqtigii xornimo aan helnay 63-gii aan hub qaadanay dowladda Kenya aan la dagaalnay annagoo rabna madax bannaani qaarkeen ay rabaan soomaaliya inaan ku darsano dowladdu waan la dagaalnay waa nalaga xoog badiyey amarkaan qaadanay wixii intaa ka dambeysayna annaka wax uun ku dhow gumaysi unbaa uu nalagu xukumayay marka dadka rajo weyn bay ka qabeen dowlad ayaka iska leeyihin oo ayaka ay doorteen oo dhaqaale leh maanta inay wax u qabato maanta waxaan u malaynayay lacag ilaa 30 bilyan baa soo martay hal project oo maanta aad dhihi karto tan baa la qabtayna ma jirtaan u malayn oo Garissa la tusi karo dhadhaweyd dowladdaas ayada 4 sano oo xukumaadeeda eebay dabaaldegsiga ay samaynaysay gaariyaal waxay keeneen maan maqlay gaariyaal turki ka imaadeen oo ay leeyihiin waxaan baan qabanay gaarida waxay ahayn gaari bilaash lagu bixiyey hataa nambarka ku dhejisan marka la siinayo lacagta keliya ee county la rabay inay bixiyaan waxay 9 milyan oo shilin 9 milyan nin soomaali oo NTSA u shaqeeya u tageen ay dhaheen waxaan rabnaa inaad dayn nagu siiso 9 milyan oo nambaraan aan ku dhejisana maadaama ambasadaagii turkiga uu imaanaya oo gaaridan uu lagu wareejinaya inaadna siiso waxayna ahayd 2014 maan u malaynay ilaa maan 9 milyan ma bixinin gaaridana bilaash bay ahaayeenbo ninka hataa deynti baa hadda loo haystaa marka ninka tusaya maanta wax qabadka aan qabtay waa gaaridaas aan keenay wax oo dad oo maanta macquule ma aha midka labaad ee ay keeneen waxaan maqlay waxay keeneen ambulanski ambulanskana hadda waxa weeye midka ninka hadda gabanaaka ee laguba haystaba oo masuq maasuq iyo inay wax haystaba maryeen iyo lacagteeda suxun lagu qaatay in contra suxun lagu bixiyey marka labada kaliya waa meesha la keenaan maqlay marka maanta wax iska bedeli iyo wax meesha jira iyo wax hadda maamul aan bedeli maba arkay waa inaan hadda aan bilowno sida annaga cusubanbo laakiin marka la fiiriyo sanadkii 2013 ama 2013 soo gobolka Garissa ahaa iyo hadda waxaa muuqday tusaale xagga horumarineed ama xagga isbitaalkii Garissa County la marqo meel ka gashay bambalaasiyada waa la keenay hodankii dhulku ministry waa ama deynaha lagu soo qaado la soo haysto taraktooyinka waa la keenay beerin waa lagu qotaa ama deynaha lagu soo qaato ama la waxayso streetlightka wax laga qabtay arrimaha way jiraan oo xagga maamulkaas aan deyno adiga ka cali ahaan maxaa kuu qorsheysan adiga waxaa kuu qorsheysan xuyo magan taa ka soo hadno hadda gafana hadda ku jira hawshiisa wallahi amrata tiyaatir waxba la qabtay ta laalweyd waxa la yiri number 1 baa heshay oo xagga caafimaadka waxa horta wuxuu ahaa program soo socday oo ayadan la dhaho UNICEF oo UN ka tirsan program ay soo waday oo ilaa shan sano ay waday yaa wixii hadda number 1 ka la leeyahay waxa hadda county ay qabatay ma aha street light baa sheegtay street light ka Garissa aniga ma tijaabin waxaan maqlay hashi ushi suran waxay ku joogtaa county 6 milyan oo shilin qiimaheedana waa 20,000 oo shilin marka badin national government ay soo waxa hadda wixii ay qabteen waxa hadda ma jiraan iri ila aniga waxaan ku tala jiraa inaan maamul adag oo dadkan dhaqaalaha maanta noo imaaday dhaqaalaha aan baranayna ma aha waa mid cusubana hadda imaaday oo dadka lagala tashado oo maanta haddii aan dhahno reer legdheera
aan u tagno madaxdooda dadka culimada nin walbo county walbo sub county walbo ay soo tashato ay noo sheegto annaga waxaan u baahanahay 10 horumar in lalo sameeyo annagana istijaabino aan dhahno sanadkan dhaqaale aan haysano 10 shay ee sub county ay sheegtay waxaan ka qaban karnaa 2 nin walbu og yahay sanadkan 2 shay baan loo qabanay qaraamaha wixii ku bixina nin walbu og yahay annagana ruuxi contract la siiyo aan siino sidii la rabay uu u dhiso asagana lacagtiisii markii waqtiga wuxuu qabto uu qabto aan siino marka dadkina ay og yihiin 8 kale ee soo hartay sanadihii soo socdaan dhaqaaleheena intuu uu ogolaado yaan ku sameynayna marka horumar ama maamul nidaam leh oo nin walba og yahay oo nin walba tarada ka qayb qaadanay dadkana waxay u baahan yihiin la siiyo yaan aniga ku talagalay marka waxaa leedahay awoodda maamul ahaaneed ee magaalada magaalada madaxda gaar ku kooban ma hoos u dhacdhacnaya oo deegaanada sakoontiga aan maamul karsiina oo yahay wadanka حاول تمامك هو عميد ودولة الإسلام مدن بين قونا أو حقبنا يسوع لكن سب كاونتي والبو وإني واحد لقي قبته أيضا أنا واحد لقي قباني وواحد مدة ضد كذا وكرت شري حق جو وجوست إنه أسرق وبهني مركا هرو مركا مركا إماتو هرو مركا عافي مات بون قوني حق علمي بون قوني حق بيره بون قوني حق بيه بون قوني أنا واحد قبنا مانيفستو أو تسيس ديتيل واحد والبو حان قبنا دون marka taasna inaan meel marino waa ku talijina okay haga beeraha ka haya soo hal qaaday ee ismaamulka Garissa county waxa magaalada Garissa ku dhagan oo mara isbitaal waxa la yiraahdaa wabiga ugu weyn ee Kenya mara saan ka warqabnaa dadka reer Garissa kama faa'iideystaan oo male wax soo saar dakhli wax soo saar oo iyaga ku filan xataa inay gaarsiiyaan gobolada kale iska daayo dadka reer Garissa qudaarta ay isticmaalaan waxa loo keenaa Dika Laikipia oo xasa loo keenaa والله وبيجان هرت أنك حدود كان وبيجان الله لنا هي أت بوديدي إلا أفر بقول أو كيلومتر بان وبيجان تجينا سير أت شكتينا وحن كويس أنا مال حويو أو تقولي مجرين أو لوكينا لوجو هرماريو أو وحلو سوسارو تذكر الأقارة أي جليان بيرها مجرين ani waxaan ku talagalay inaan dhaqaale aan gelinno beerahaasaytu irrigation aan sameyno mid weeyo oo wabiga qarkiisa beeraha ku dhagan dadba iska leh khaas ahaan wixii beerta leh inaan kaalmayno oo taragto u geyno wixii kale oo ay u baahan yihiin aan siino wixii ay soo saaraan aan suuq u doono waa ku talagalay ayadana waxaa jirta dhul weyn oo wabiga ka fog oo biyahan webiga la gaarsiin karo oo annaka dhulkeenna aad buu waasac u yahay oo dad badanna ma degano beerahaasna dhul aad u weyn baan rabnaa inaan irrigation ku sameyno oo beera aad u weyn aan dad dowlad hadday noqdaan dad ajnabi hadday noqdaan dad wixii lacag haysto oo beerahaas maalgelin karo annakana oo aan iyo county iskaashanayaan inaan ayagana beero weyn oo shaqala laga helo wax weyna laga soo saaro badideedana dibadda laga iibiyo waddanka dhexdiis laga iibiyo yaan ku talajirnaa marka kuwan webiga qarkiisa degan waa beero yaryar oo dadka 10 acre 5 acre 30 acre inaan xoog saarno oo aan hadday noqon karto sifo aan waxa usoo saarno oo suuq aan ugu doono aan dhahno maanta cambe oo kale daanan aan beerno inaan beerahaasito cambe aan ku beerno haddii warshad aan u hagaajinayno cambe wixii soo baxda lagu process garayni oo ma lagu hagaajin haddii suuq qalsika lagu dooni aan u doono haddii waxaan ku dari karnaa geedka cambada inaan beer walba aan siino ilaa 10-20-30-50 halkeen gaaguraha dhaha ee lagu soo saaro malabka shinida marka wax badan baan ku talijinaa dadka asaga ee beeraha qarkooda degan nin walba oo beer leh inaan kaalmayno suuq aan u doono maanta suuq la'aanta waa horta dhibka ugu weyn dadku way dadaalaan okay maanka uu tunjuk nin masalaani waxaad dhawa ka dhawaajisay inaad deegaanka u jaara masalaan la yidhaahdo aad 1,600,000 ka
oo beer aad ka sameeyayso 2 milyan iyo 400 2 milyan iyo 400 ay kar aad ka abuureysan iyadoo ognahay dhulkaasi inuu yahay dhul dooxa dhulkii beeraha lagu talagalay ah ilaa laga soo bilaabo sangaylo ilaa qotilay inuu yahay dhul dooxa oo beeraley hadana aysan jirin cid ka faa'iido hadii maxaa ku dhalin halka hadana aad hoob meesha beer baan ka sameeyay horta dhulkii uu jiraa oo maalin dhaw ay diyaarad baan ka raacay masalaani oo aan ku tagay laama dhulkii wax degan ma leh biyana way jiraan oo webigana way jiraan biyo dhulkana way ku jiraan marka waxaan ku qiyaasay hadda ilaa 2 milyan iyo 400 oo kun inay masalaani kidi hadda midan ugu horo ka badan baa ka soo bixi karta ilaa 5 milyan 6 milyan 7 milyan oo ekar oo dhul ah waa laga heli karaa laakiin hadda midan ugu horo inaan ku soo inaan intaasaytu aan isku dayno 5 sano ugu horo inaan maalgelino dad diyaar u ah oo inay maalgeliyaan oo ay wax ka soo saaraan waan haynaa ilaa meesha kelima hadda faafi oo kale degeega baa jirta ayadu waxaa ka soo bixi kartaa 600 oo kun oo ekar ayadana oo 2000 iyo 300 square kilometer oo dhul ayaa ka soo bixi karaa leg dheera way ku jirtaa manifestodayda laakiin propaganda iska jira oo dadkeenni waxaa maskaxda ka gashay wax dhul oo cariiri aan jirin yaa la geliyaa badhaweyd markaan idi leg dheera beeraan ka dhigayna dad baa dhaheen cali wuxuu yidhi leg dheera waan qaadan oo ani leg dheera adaan qaaday teen geyni wax intii la duduubo meel la geyn karaa waanaan se uga hadli jirin ogama hadli laakiin waan ku tala jiraa leg dheera oo biyaha dhulka ku jiraan keli waxaa la yidhi cunto afrika ayoo dhan deeqi karto yaa 40 sano laga soo saari karaa haddana lama ogaanin 1974 ayaa la qoray ripoortka asaga oo la yidhi waa laga soo saari karaa marka iyadana ku tala jirna marka anaka dhul cariiri nagama jiro dadkii baadiyaha deganaan jiray ee dhaqaalihii xoolaha haystay xoolihii ayagu iska soo dara dhammaanaya hawada isbedeshay magaaloon baa loo badan doonaa dhulkaas ina wax laga soo saaro waa loo baahan yahay anigana waan ku tala jiraa oo taladii hadda waan hayaa inaan ka soo saarno waxna waan ku tala jiraa ilaahay okay mudane waxaa soo hadal qaaday dadka inay xoolo dhaqato yihiin dadka soomaalida ee degan gobolka waqooyi bari guud ahaan waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqata khaasatan Garissa County dadku waxay xataa magaalo ku tirsan tahay xoolo dhaqato xilliga abaarta la gaadho ay xooluhu leedaan wax iibsadan ma laha xooluhu way ka dhamaan dadkii beero lagu calfiyo oo calafka xoolaha ka soo baxana ma laha waxay noqotay dadkii inay sanadna ceyroobaan sanadna ay wax abuuraan marka adi barnaamijka xoolo dhaqatada maxaa kaga qoondaysa horta xoolo dhaqatada dhib badan bay qabaan oo wixii horta lo-o la dhihi jiray way soo yaraatay meelaha badi waxaa jiraan ari iyo geel ilaa waxaan oo dhan badi baadla-aan ma jirto horta biyola-aan ba aad ugu jirta ayaa dhibaatada ugu weyn marka ani waxaan ku tala jiraa inaan biyola-aanta aan ka baxno maalin dhaweyd waan ka sheegay masalaani waxaan ku tala jiraa biyo xireen dams oo aada u weyn oo saddex inaan hagaajino mid u dhexeeyo faafi iyo masalaani oo iyo ijaara constituency u dhexeeyo oo ijaara constituency oo dhan iyo qaarka maxay faafi in dam aada u weyn oo 7 billion oo shirin in la dhiso mid kalena waxaan ku tala jiraa inuu noqdo dhaadhaab iyo faafi ay kadan u dhexeeyo oo wixii tuulooyin meesha iyadana aan dam weyn u hagaajino iyadana intaa la eg midka kalena mid balanbala iyo leg dheera u dhexeeya iyadana oo wixii leg dheera iyo dhan balanbala iyo dhan biyo laga helo waxaa umaleyn biyo haddii la helo xoolahan maanta dhammaanayaan badi waxay u dhammaadaan waa biyola-aan oo baadla-aan ma jirto wax la daaqoon la helaa marka horta biyola-aan in laga baxo waan ku tala jiraa waxaan umaleyn haddii ilaahayna gaarsiiyo waan gaari doonaa dadkeenna hataa maanta annaka waxaan degannahay qaribu 8 county iyo wadanyo kale 40% dadka reer Garissa way ka maqan yihiin mar waxay degan yihiin Wajeer Siolow Meru Tharakanithi Kitui Tana River Lamu Soomaaliya intaasaa la degan yihiin oo dadkeenna ay u kala carareen marka dhulkii haddii biyo laga helo oo degan fiican laga helo oo cilmi fiican laga helo xumaan dadkeena way soo noqonayaan dadka hataa inay soo noqdaan oo meesha ay soo degaan
وأن كنت لجرنا وتذكر إن هدي وماشي أسبوع مع ذو وقتي ذاك الحساب أنت لو حساب لقاله هذا أنا كان لوكين أيكين أنا كان وحنا وقبل كنا عروت هذي أنت ماشي أي تجين ما أنت مل أي عروت سكول كجيران مل مل وبعدين مل سكت تجين ما كعروت أصلا أنت كان هدي سكول أي قال أنا وح أي برتان ورمر وين من غني ما كبلان وين ما قبلنا إن شاء الله دينا وحجرا وحجرا مو أنا قرش قرش أفريقيا لو هر مرنا يولي هذا بس كحول لقطة وحلو بدري حول لقطة بيرلي وقفكي قيل لها ما الله لها ما عاد لها أنت ماشوا دقيا هاي عيل لو هذا شيء ما دام لو هذا شيء أي سكول يح برشية لو هذا شيء بيرتين لو هذا شيء هاي دينك قرشة من كتير تام سين سو قاعد أرتم دتك بدي حالي ويكرنا ما ذين مانته ويب التوبين قاركون الديار بيقوله إن بيرلي نقدان لكن واحد حول لقطة تظلت هو وواحد في أي برتين أقل وجه ما لين توما بدري كتير ما كأني بوليسي كان للي يدك حول دقت طبعا لما ينينا وبير لا ذكر جينا أنا كا رالي كميه بحان ربع إنه وحي إسبدل كون وغلا ميت ترتيب إيه ودك وحي ما أنت حولك هذا ما ذين أنا مجالك جري أنا مال بير دقي كرو وبير اللي نغلو dadk diyaar oo inay baadiyaha ay deganadaan xoolooda ay dhaqdaan in ay kana meesha lagu gargaar oo xoolooda ay dhaqdaan ila meel walba ay joogan in aan isku dayno in arurtooda wax bartaan marka labadooda in isku daro yaan aniga raali ka waxa soo gobolka uu qoyi bari gaar ahaan Garissa County waxay leedahay dhul dalxiis ku wanaagsan waxa sidoo kale joogto ugaad ugu badan ee Kenya joogto weliina ugaad khaas oo gobolka khaas ku tahay sida Bashleyda heerada magarnuug ba ya gobolkeena joogtay gobolkaas joogtay weydi ku tiri jirtaa xukuumadadan cusub haday dadeed lagu doorto gobolnimo ama ay gudoomiye gobol in ay hagaajisan dul dalxiis oo dadkay maadaan horta anaka fikrad waxa jirtaa dadkeen dadka dalxiis waxay u baahan tahay dad dhaqaalahooda geliyo dalxiiska oo hoteelo ka dhiso oo wadooyin ka dhiso oo airstrip ka dhiso ayako filanayaan inuu dad dibadda ka iimaan oo meesha uu iimaan oo dalxiis uu iimaan waxa koraysa dadka inay aaminsan yihiin wixii investment meesha ay geliyeen inay ammaan leedahay oo ayaka dhaqaalahoodii badi aan laga fiijinayn oo wixii meesha ay geliyeen ay cabsi uga carari doonin ama lagu diri doonin dadkii martida uu maadana nabad ay ku noolaanayaan marka annaka inaan Garis aan ammaan ka dhigno mid أمان هي مدى فكرة ذلك المسكحة ذلك جرت ماشى المال إسكور دمين أو النبض أي جري نيتا ومد أنا كان سويس تانا وكنت لجراء إن ذلك فكرة ديسا أمان كان أنكر لنا وماشى أي نقطة مال النبض لغو تيكرو نبض لغو بري يكرو نبض لغو سوتوس يكرو ومد أنا كشف قين أوبها أنا أنا كنت لجرنا ما كي إنت على هلو حتى ذلك بيران عن شيء جايو بيران وحيون بقالوا ذلك جرين كلا هذه أمين سنين إن بقول سنة لما بقول أو سنة roberti ninkii 600 oo kun oo acre dhaqaale geliyay dhaqaalihiisu wuxuu soo noqon karaan oo muddo aad u dheer marka waxay aaminsan yihiin in dawladda ay sharci siin karto oo beerta 100 sano iyo ka badan ay lahaan karaan ayaki amaan meesha ku qabi karaan xoolahoodii maanta ay geliyeen dadina laga fiijinayni shaqaalahoodii ay meesha geeyaan nabad inay ku joogi karaan marka waxaan ku talajinaa inaan annaka qashanay dawladda nationalka shaqaalaha dawladda meesha jooga amaanka wax saaran inaan Garis ka dhigna meel ammaan leh oo dhaqaale la gelin karo oo dalxiis laga soo saari karo beeran lagu beeri karo taana insha Allah waan ku diyaarinay aan taan soo noqono magaalada Garis waxay ku fadhidaa dhul aad u weyn dad fara badanna way degan yihiin adiga waxaa lagu waxantaa inaad tiraahday dadka waan kararayaa oo Soomaali dhan baa magaalada ay u tahay magaalo waxaa tiraahday waa liidaa laga soo sheegay ama lagu dhaleecayaa sanadi dadkan deegaanka u dhalanay waan ka saarayaa magaalada Garis dadkii u dhashay bas ayaan ku reebayaa tabay u toosay horta waxaas meesha ka bilaabatay ani ma garanayay ilaa waa iska siyaasi ani weligay ma dhihin ruux baan rabi ruuxna mana rabi kari mana raray sababta loo rarina ma arki waxa waa iska probagan magaalo waa magaalo waxaan u baahanahay dad imaado oo becshara ka furto nin ma yihiinbo
marka dadku waxay ku iman karaan meesha inay ku nabad galayaan hadii la dhaho dadan la fiijin marka waxa sabtu waa scarnances waxaan aaminsanahay ma aha lawa propaganda la sheegay waan maqlaa laakin ma aaminsanahay in waxaan la yaabo dadku waxay waxa soo kale ku aaminaan ruux la rari kara maanta ma jirto aniga hadda Nairobi aan joogo oo Nairobi baan imaaday nimaan kala tashaday ma jirto ruux hadda magantiisa aan ku deganahayna ma jirto gaarsna Nairobi meel lamid oo weliba ka xun tahay oo iska tegayna oo ilaa ruuxi taga maanta abaal baan u haynaa oo wuu imaaday oo inuu shaqaalaya laga yaaba oo caruurtanadu wax baray oo macalin u yahay inuu daktar yahay laga yaaba inuu bicmistar yahay laga yaaba haddii uu iska soo degayna magaaladaasitu intuu ka gadani caruurtiisiba iskuulaha lacag ka bixini isbitaalo lacag ka bixini waa un ruux un meesha faa'iida la imaaday marka ruux hala fiiji hala rari hadaan rar intee la geyni marka waxaas wax jira maaha wax macquulna maaha wax dhici karana maaha marka dadkana waxaas iska dadka dhagtooda arrintan ku dhacday maxaa hadda ku leedahay dadkaas waxaan leeyahay horta waa nasiib darro waxaasoo kale haday aaminaan maciishadan waddankan sharci baa jira maciishadaadan inay ku noolaato yacni ninka imaan doona calina ha ahaadee muu fiicnaani muu xumaani muu irabi karaa waxaan rabaa dadka inay ku seexdaan inay wax rari kara uuba jirin bu nin muu noqdo hataa uhuru kenyata ha noqdo nin rari kara oo maanta wax yeeli kara inuu jirin calina aniga waxaan idiin sheegi inaan rabana kuma tala jiri sharcina iima ogolo awoodna uma lihi ruuxna ma raraay wax la yeelana ma jirto dadkana weliba gaari soo dega meel walba ka imaada kenya inay la soo dego oo lagu bato oo becshare lagu samaysto caruurtana shaqa helaan yaan rabaa markaas taas maskaxdiina ka baxdo been weeyo ruuxaan rari ma jirto waxaan rari karana male marka taas waa been uun la faafiyey waxbana kama jiro maanta ku dhihan okay WN ma ahan markii u horeysay oo tagtaanto ama isu sharaxdo inaad kursiga ismaamulka Garissa aad qabato doorkii hore markii lagaa badiyey waxaad aadeen maxkamad hadda ma ku tala jirtaa haddii lagaa badiyo inaad maxkamada aadin ama aad si nabada uga tagto horta aniga maxkamad ma aadin maxkamad dad uun dadka dadku wax doortaan ka mid ah ya aadin waqti hadda la joogay in laga badin maba aaminsani ani inaan badin baan aaminsanahay haday dhacdeen lagaa badin laakiin aniga maya ma aaday kotin haddii uu jiro wax khalad eh kolba waa laga yaabaa dad uun dadka doortaan iyo oo voter ruux iska aaminsan ruux uun isaga uu arka inuu aado ilaa aniga hadda kuma tala jirin oo ruuxa kusii talagalaa inuu kotin aado waa ruux aaminsanba inuu dhacaya ani inaan waxyali baan aaminsanay marka inaan maxkamad aado talada iguma jirto magaalada Garissa waxaa aad ugu dhibada dhibkaba ugu badan magaalada Garissa lagaga cararo waa laba arrimood midi waa kaneecad iyo kuleel dadka aqoontaga ee darsana ma wadamada ka kimaadan waxay dhahaan labadanba waa laga suulin karaayo kuleelkana waxaa laga qaban karaa kaneecada waa laga saari karaa adi ajadaa ma kuu jirtaa inaad labada arrimood wax ka qabato kuleelka kaneecada horta saad ogtahay inaad hadda la socoto xagga caafimaadka kaneecadeenna eegan sunteeda way yaraatay laakiin dadku weli way cuntaa un wax maleriyaga eegan aad buu u yaraaday sun male laakiin waa la buufin karaa waa la dhamayn karaa wax waa laga qaban karaa kuraylkiina wax laga qabto waxaan u malayn waa uun arrin dadka inay maciishadooda kor u kacdo hawadooda aykay qaboojisan karaan ayay condition iyo guriyo waxay yeelan karaan waxaa la yidhahdaa magaalada talaala haddii lagu beero wadooyinka reerahooda iyo xaafadaha ay dowladdu bixiso magaalada inay la nadaafiyo inay geedo lagu beero inay magaalo aada nidaam u leh ay noqoto waan ku tala jirnaa oo magaalo aada u qurax badan oo nidaam leh oo geedo lagu beeray oo meel lagu nastale anaga dhul caririna ma jiro oo dhul aada weyn maan qabnaa marka waan ku tala jirnaa laakiin kanacada waan dhamayn karaa geedaha la beer haddii qabow keenayaanna waxaan u malaynay waan ku talagalin laakiin saad ogta adduunka hawadiis way isbedelaysaa oo sanaduba sanad kasii dambe uu sii kululaanaya taasna haddii waxaa malayn waa international agenda oo meel fogfog baa lagaga tashadaa marka ilaahayna waan bari karaa ilaahay wuu noo qaboojin karaa laakiin waan ku tala jirnaa inaan magaalada aan nadaafino kanacada aan ka dhamayno waan ku tala jirnaa kaloo kanacada iykan sunteeda ay yaraato okay guntii gunaanadkii ee bulshada ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa
bulshada subhan kuleeyahay adduunka horumar weyn baa la gaaray sharci Kenya waa la bedelay dowlad inaan anaga ka dhisano ya nafasna loo siiyay waa midii konton sano soo dhaafay aan u buuqaadana u dagaalna maanta anaga nafasna la siiyay dhaqaale badanna waa la keenay waxaan rabaa inay aniga ay i doortaan anigana aan ka ballan qaado maciishadooda wax ka bedelo tawadayaal waxaan inta kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ahaa eenu la yeelanay musharaxa guddoomiyaha gobolka ismaamulka Garissa mudane cali bunow qorane waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah cabdirashiid cabdulaahi axmed cabdirashiid dhaane dhanka kaameradu hooses musaaw tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah waxaanu idinkaga tegaynaa amaanaal cadba umaadsantan waqtama.